طبعا كان habeen waxaynu gaarka muhiimadda u siinaynaa habeen baa ku jira 380 sano iyo dheeraad u dhigma 380 sano iyo dhowr bilood oo cibaadaha ka war xataa adigu haddaad 380 ka sano markii hore soo jirtay intaad cibaadaysanaysay misooha 24 saacadood waxa laga yaabaa 7 saacadood inaad hurdo 7 saacadood inaad shaqo tagto haddaad 8 kaloo dhan cibaadaysanaysay waa thuluth cibaadadaada haddii 8 kaloo dhan cibaado lagu turiyo waa thuluth laakiin halka kani waa 380 sannadood iyo weliba dhowr bilood 4 bilood ama wax ka badan 4 bilood iyo maalmo la sheega 380 sannadood cibaado ah inay kaa dayacantaa waa doqonnimade waa khasaare aada u weyn ka waran nin cimrigiisii 380 sano khasaaray waa dhib aada u badan weliba 380ku ay yihiin 380 cibaado aanay ahayn 380 layska noolaa un aan ahayn idan habeenkan waa habeen noloshaada wax badan ka bedeli kara saa daraaddeed habeenkan baadidoonkiisa waa inaad mar kasta u xidhxidhantay habeenkan see loo baadi doonaa cibaada lagu baadi doonaa inaad ilaahay si fiican ugu xidhantid caaisha maxay tidhi ilaahay ow nebi allow haddaan laba kulmo habeenkan alla isulan siiyo maxaan idhaahdaa bay tidhi waxaad tidhaahdaa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii buu nebigu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa waxay tilmaamaysaa habeenkaa waxaynu ugu baahida badannay inay ilaahay baryadiisa tahy oo ay ugu horeyso in ilaahay dembiga inaga maydho oo ay ugu weyn tahay aakhiro inaynu guulaysano habeenkani markaa waa habeenkaa uu qur-aanka ilaahay ku sheegay leyla mubaaraka inuu yahay fiiha yufraqu kulu amrin xakiim inuu yahay maxay khayru min alfi shahr mid ka khayr badan 1000 bilood inuu yahay waa habeen fadiiladiisu dee si hayru caadiya qur-aanku uu tilmaamayo taasi markaa macnaheedu waxa uu sheegayaa inuu nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam habeenkaasi man xurima khayraha faqad xurim buu nebigu yihi ninka laga manciyo ninka la haleeshiin waayo ninka la solin waayo khayrkeeda kaasi waa dee waa khayr beelay weeyaan faqad xurim kaasi waa nin khayr beelay habeenkaa ninka